daaqado iyo albaabada la saaro guryaha casriga ah ayaa lagu sameeyaa halkan, oo ah goob lagu sameeyo noocyada kala duwan ee agabyada ah. Qaanado, oo ah kuwa lacagaha lagu keydiyo, ayaana u sii dheer, waana hawl markeedii hore loogu hayaami jiray, yacni loo aadi jiray Muqdisho iyo meelo kale. Lacagteedina ma horo, tan waa gadan tahay. Maxamed Cabdi Khaliif waxa uu warbaahinta City u sharaxayaa qaabka iyo qiyaasta uu ku sameeyo qaanadahan. Ku takhalusay qasnadaha ee makiinada galeeda shiida iyo makiinada galeeda fanjisha, tan qaxwada shiido, tan galeeda tonto, tan misgida tonto, adi alxamdulilah shaqo ilaah waanu baray. Dadka ay qaanadaha dalbadaan, waxna waa samaysanaa, suuqa dhigana waa gadanaa. Sii qaan waa camal adeertaan, qaan adeertaan taas waa gadan tahay. Haddii laga tago alxiraa waa laga tagaa, ninka waqtis doonnas imaannas xiraa. Waxaan loo sameeyey waxa waaye dab hadda u kaco oo dab u kaco ilaa 24 saac in lacagtaas ay badbaado. Cushuubintay wax saas waaye. Askeeda anaa iska leh, waxaanu kasoo bartay almagan baar uwax, Hindiya soo baray baar uwax, warshadda almagan aan kasoo bartay. Waxaa loo isticmaalaa tuuga sisaal ee kuma jiwi karo, dab sisaal ee lacagtaada kuma guwi karo. Kasa loo isticmaalaa qasnadaha ikaba kala yax baceeda. Tan hadda mitir waaye waa 900,000 tan oo shilin Soomaali ah, sababta dadka tawar ma haya waa ujeedda magaaladii. Xamar miilay keen lahaa anagu, waxaan ku aan isku talagalnay ina baladku ku sameyno. Muqdisho waa laga maarmi, Muqdisho baladkay taalaa. Marka ninkii xamarka keen lahaa xamaali soo saaro lahaa, haddana xamaali diji lahaa ama qarmi leh. Waxay leedahay ilka badan ay leedahay baasha, maana sii qumaanida ilka badan ay leedahay baasha. Iyada 3 iyo 3 ay leedahay, 9 xabo waa laga dhigi karaa. Hadba nimba tabartiisa waa hor iyo gadaal, hoos kor. Cabdinaasir Faarax Reege oo ah milkilaha xaruntan lagu sameeyo daaqadaha iyo albaabada casriga ah ayaa inooga sheekeynaya sida ay ugu suuro gashay keenista iyo farsamaynta agabyadan oo markoodii hore aan ku badnayn jawhar. Laga maarmi hadda wax laga doono xamar ma jiraan. Hadday qasna tahay, hadday ganjeel tahay, hadday albaab tahay, hadday dirisha tahay, intaba waa laga kaaftoon xamar wixii la keeni jiray. Hadda xamar loo adaa ma jiraan, waayo waxyaaba xamar laga keenaa waxaa dhici jirta in ay shaqayn waayaan markaas, oo sidii loo rabo ay naqan waayaan, kadib xamar loo celiyo. Haddana weliba ay sii hagaagi waayaan, laakiin hadda annagu nasiib wanaag waxaan nasiib ay u ishteen reer Jowhar in annaga aan u dibqannay, oo aan hadda albaabka markaan sameyno haddii guriga la geeyo oo cilad uu keeno, haddana aan annaga cilad bixinayno. Marka makiinadka badalka fanjil xataa hadda annagaa sameyno, maxaa yeelay xamar ayaa laga keeni jiray, dibadda ayaa laga keeni jiray. Hadda annagaa sameyno makiinadka badalka fanjil waa sameynaa, kuwa badalka tumaa waa sameynaa, kuwa mataqaanaa oo caadi u shiidaa waa sameynaa. Waxay noogu suurto gashay inaan mataqaanaa aan annaga aan soo degsanay oo aan markaan fiirinay dad yacni mataqaanaa takhasus u leh farsamadii aan u yeernay, sidaa daraaddeed ayaguna ay hawl qabsadeen. Markii horena shaqo ahaan ayagana isku xamar ay u jireen, haddana ay maanta shaqadoodii ay magaaladooda ay ku haystaan. Mahad Muuse Mahdi, mahad arkay warbaahinta City magaalada Jowhar.